بلها كودقن مغالد هرغيس هي عاصمة دوا سوماليلان ايا كوا بريستي اروريا دي هرياسا كوا زو قلبادي وقوين مغالد هرغيس وقبهان بإرداد الله لابي إزلا مركان آن شقينين سببتنا وحايا هيد سحير براركا يصرف كالعقها او هالكي وقو سريسي أبيد غالي كان عصتاد سوقانين وحاي شاقان إنين حكومة كوا ورهينين سحير براركاني حركها كوستي اي نقضي عرق مقال أفقان حرو وحاني كان عصتاد سوق قديسة كالدقان مدهراضي حكومة كقدر البنايان إن لغوحة كميو سحير برار كان هوذا قلي أنا باكد دوابن سوق دوابن نما خضردي بعدنه هلبكي عانيه انت باودا سحير برار نساميي ووحبنا نلغيب شوايي وحنا نلغيب وايي ايانو ما انت كهر لينا اونو باري سامك يغو شيغينا اونو دولة دايضا دحو شيغينا اونو دولة دايضا سرو شيغينا اي وحنا نغلقبتو ودادك الشعب كاي ماتنا اي بختي ee suuq xawa dawladdu hoos u eegto oo maalinta ay dawladdu u doonayso inay dadkeeda eegto maaha inay na eegto oo ay wax naga warhaysa oo ay fiqriinta eegto oo ay naga warhaysa inu doonayna bada saab oo madaxweyne oo wasiir oo dadkan waa dadkeenii waa dadkeenii oo way damqanayaan waxa ka damqanaysaana waanu ka damqanayna ka xukuumad ahaan ka bada saab ahaan anigoo bada saabkii gobolka maroodi jeexa waxaanu leenahay walaalayaal waxaanu gaarsiineynaa fariinta madaxweynaha iyo xukuumadda ka hooseysa oo dhan war degdegana waa laydinka soo saari doonaa haddii la yiraahdo idinkana mid baa idinku waajiba walaalayaal amniga ilaaliya ilaaliya amniga shaqadiina bilaaba inoo fura meheradaha war degdega helaysaan oo jawaab degdega ka helaysaan noloshiina inaa ka hadashaan xaq baa u leedin حق بقول لي دورا ليال إن نولا شيء نك هذا شان ووح إنه وده سامي وح جار قفوا معها إنه قوم ده يسم إنه قوم يسكم ده إنه قوم نجينا إلى عشان إنه إنه قوم رفشت سمين هين أيه إنه ست تبا أو دك دجا دراسة دك سمين إنه ورد دك دجا نو حكومة دو يكسر سارسا برخط شامع بطون او كميدا سراكيشا سرسري حسبيغا معارض كوضاني او يساقونا مدشا مدهارات كو كدع يسو غالي ايا حكومة كو عنانتي كونا ايدي اني كا غابي ساي اندهانا كحراتي سحر برار كاني حركها غوستي امد دي معيشة دي با لوغو يميد ماركا هانتي دو دي لعوني ادنتي قود لعوني لدينا لغواي waxay tani daliil u tahay dawlad xumada dalka ka jirta waxaanu shicibka ugu baaqaynaa mudaharaadka iyo dareenkooda sida u cabireen inay wataan inay madaxweynaha iyo madaxtooyada fariintu gaadho in dawlad la'aani dalka ay ka jirto waxaanu leenahay ka mucaarad ahaan waanu ka damqanaynaa la dareen baanu nahay waanu u nimid xaaladda bartaa maatida bartaa taagan ciidan baa la dul keenay dawladdani way fashilantay ma shucubayso way fashilantay hadhow kelmiya maayirka caasimada hargeysa cabdiraxmaan sooteel ko isaguna madasha mudaharaadkani ka dhacayay soo gaadhay gudaha suuqa gobonimo ayaa markii uu arkay in guud ahaanba suuqani uu xidhan yahay una shaqeynayn dib gaadhigiisa ugu noqday isagoon dheg jalaq u siin cabashadii ka soo yeedhaysay ganacsatada suuqani u soo wada ururiyo mudaharaadkan isaga ah ay ganacsatada suuqa gobonimo ka dhigeen magaalada hargeysa ayaa ku soo beegmaya xilli suuqyada somalilan uu si weyn u saameeyey sixir barar xarkaha goostay oon ilaa iyo had xal waare loo helin lamana garan karo halka uu ku dambayn doono sixir bararkani khadar kaafi kalsan tv hargeysa